saraakiilka saxiixdayada cunnada adduunka ee WFP ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka mudugii kan degmada Gaalkacyo iyadoo la goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug kulankaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka mudug Axmed Xuseen Shila Bukhaari ayaa ka dhacay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxaana mas'uuliyiintu ay kaga warbixiyeen saraakiishii ka socota hay'adda WFP qaabka haatan loo maamulayo deeqaha hay'addaasi ee bixisa sida loo gaarsiinayo danyarta iyo weliba goobaha kale ee caawisa hay'adda WFP kulankaasi kadib ayaa waxaa mas-uuliyiintani ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka dugsiyada waxbarashada iyo xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka iyo gudaha magaalada Gaalkacyo waxaana xubnaha ka socday hay'adda WFP inta ay ku sugnaayeen xarumahaasi ay sheeko dheer la yeesheen qaar ka mid ah dadkii danyarta iyo ardaydii wax ka baranaysa dugsiga hoose dhexe ee mustaqbal halkaas oo ay wax ka bartaan caruur fara badan oo agoon isla markaana ay quudiyaan hay'adda WFP kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug Cumar Xasan iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheikh Xasan Jimcaale oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka kormeerka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta oo bisha ay tahay 31-da bishii 8-aad 2022-ka waxaan ku qaabilnay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug wafdi sare oo isugu jira badan WFP madaxdeeda iyo ambassadorkeeda qaaska ah ee arrimaha hubinta iyo waxgaarsiinta iyo ayaan maanta qaabilnay. Waxaan tusnay dhowr xarumood oo meelaha wax lagu bixiyo iyo iskuulka oo feeding ka socoto iyo halkan xarunta u dhoweyd oo kam ah si ay u ogaadaan wixii horey bixiyeenna siday u shaqeeyaan wax kalena ay u doonaan insha allahu bilkariim oga maad celinaynaa WFP dadaalka iyo soo noqnoqoshada iyo ay noogu imaanayso wasaaradda gargaarkuna aad ay ugu qanacsan tahay shaqadooda waana rajaynaynaa inay wax badan soo kordhiyaan waxaan kala hadalnay in abaartu ay xilliyada ugu adkeed sii gelayso loona baahan yahay in looga jawaabo sida ugu dhaqsiyaha badan si aan xaaladu uga sii darin arrintaas ayaa maanta ahayd qorshaha safarkanagu waana soo gabagabaynay oo xogtii iyo su-aalihii rabeen iyana uga jawaabnay waana isla meel dhignay inay dib u qaataan madaxda gobolka madaxda degmada iyo dhammaan NGO-ska baatinadka la ah WFP iyo WFP waxle aad iyo aad u mahadsantihiin sida uu sheegay agaasimuhu waxaa maanta farxad weyn noo ah 31-dii bishii 8-aad inaa maanta runtii mishiinkii ugu sarreeyay amaa wafdiga ugu caalamsanaa WFP ayna soo gaareen madax ka socotay oo ujeedkeedu ahaa inay qiimeeyaan xaaladda abaareed halkan ka jirta iyo habka wax u socdaan alxamdulilaah kulan baa waa qaadanay wasaaradda iyo gobolka iyo degmada iyo WFP kadibna waxaan aadnay booqasho booqashadaasoo laga qaadanaya sambal MCH-yada kaamamka iyo meelaha school feedingka runtii waxa laga turjumayana indhahooda ku soo arkeen marka alxamdulilaah aad iyo aad baan ka mahad celinay runtii wasaaradda dadaalkoodii iyo saaxiibada shaqooyinka u haya baatinarka la ah WFP ee howlaha gacanta ku haya Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo.